haddii dad badan oo Soomaaliyeed fikirkoodu ahaa doorashadu waxay u xayiran tahay reer Soomaaliland ayaan heshiis ahayn. Waxaan markhaati ka nahay in iyagoo xor ah, midaysan, keligood ahay gacmaha isqabsadeen cid dambayaanay oran doorashadii Soomaaliya markaa maanay bilaabo. Waxaad soo marteen dhib iyo culays badan, maalmo badan oo mugdi ah oo mararka qaarkood idinkoo walaalo ah ay wax idinkala gaareen. Maanta laakiin waxay taagan tahay inaad tusaale u noqotaan Soomaaliya inteeda kale. Waa tusisaan in laysmurmi karo, laysqabsan karo, laakiin dariiqa keliya oo xalka lagu gaari karo inuu yahay in laysu yimaado, la wada hadlo, waxa laysla leeyahay lagu heshiiyo. Sidii dadka halkan soo istaagoo kale ayaan guddoomiyaha aqalka sare, wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan ragga iyo dumarka ka soo jeeda gobollada waqooyi oo halkan isugu yimid iyagoo go'aansaday in xalka iyagu uu gacantooda ku jiro, waxaan idin leeyahay Soomaalina waad u hiiliseen, idinkuna waad isu hiiliseen. Waa mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa ra-iisul wasaaraha oo halkan isna xoog ku bixiyey, wuu awooday maalmo badan inuu go'aan gaaro oo gar aan qaar goobjoog ka ahayn uu dhinac u rido, laakiin dulqaadkiisu iyadana waxa ay dhashay in maanta halkan la isugu yimaado. Waxaa idiin haray keliya si tusaalaha maanta aad muujiseen aan kulligeen qayb uga noqonno wixii aad ku heshiiseen, sidii aad ugu heshiiseen in aad uga mari dhalisaan. Ugu dambeyntii, waxaan u fahmay in la igugu yeeray inaan ka duceeyo meeshan maadaama aan anigu xoradki ahay. Duco iyo karaamo ayaan idinkugu daray, aniguna waxaan leeyahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo mahadsantihiin. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa inaad nagala soo qayb gashaan xafladan. Ereygii lagu bilaabay u ahaa iscafin, oo ah bini aadmi waynu nahay, waxaa dhici kartay muddo hadda 11 bilood ah oo ay arrimahani socdeen. Dadka laba wuxuun baa kala raacday. Kolka horta maanta waxay nuu fadhinaa inaan iscafino dhammaanteen inta halka joogta. Wiilkayga prime ministerka waxa weeye waa dhacday inaanu marmar ereyo isnidhi cafis baad iga tahay, 100% baad cafis iga tahay. Laba kasta oo kolkaasi inuu wax dhex mareen cafis baan dalbanayna. Inta haddaan idhaahdo waxaan filayaa hadal meeshan ma hadhi. Waxaan ku raacsanahay wiilkayga prime minister ku-xigeenka ereyadu halkan ka yidhi ee ahaa inaanaan annagu iskhilaafin, ee ay ahayd oo keliya waxaan rabnay inaanu wax iyaga u madax bannaanaano. Shakina kuma jiro in dad ku jireen halkaas in la kala dhaqaajiyo. Waxaan filayaa taasina way soo gabagabowday. Prime ministerkuna kuuba dhammeeyey oo hadda ereygan odhan lahaa isagaa yidhi oo dhammeeyey oo caddeeyey, halkan ka caddeeyey inaanu wax iyaga annagu u madax bannaan nahay oo ay tahay inaanu keenno la nimaadno taladayada si uu gacan noogu siiyo.
كل قال كان واحد ما يجرو اري كلنا برايم منستر كوان له انا قلبت وحان ادي ااد ادي ااد يا سبلارن اوو تاغيرسنا طلابه گيسنمد له اي بدبادينتا دلكن يا عدالة الراد انت شعبك الصوماليات او كدقاقي او اه او اه عدالة بدبادين ان نبت يدقناش او دلكني ادي ادو قباهن ياي وكوكو تاغيرينا ما ما كلي إن الله هو كوكتا غيرنا سومالي أوردن يا كوكتا غيريسا طلابتي في عنا يا تخاطبا وين النوبة هن هاي دلكينو ما ها دلكي كعما هورسن لها ما ها إن محويري سومالي بانا هاي سندولين تمو غولي نينكي يغات سرونو سينتا دا ماغالي كاما سوغيه اوغو كلكا واخا ويهي وحاينو باهنahay ميدنيمو وحاينو باهنahay اسكو دوبنان وحاينو باهنahay ددال ايي ودا جير ايي نو باهنا waxay noo baahanahay inaynu sharciyeena ku dhaqano oo aan sharciga ku dhaqno dadkeen dawlo ehel bay rabta fanaan Soomaaliye Abdidux Yusuf ayaa yiri dawlo ehel bay rabta aqoonyahan bay rabta aqoon u leebay rabta awowyadeenii hore waxay oran jireen xoolo ugub ka gado ama urad an in yahman midna lagu ogeey oo macna halka uu la jeeda waa maxay dawladda helbay rabta waxay rabta qof fikr leh dawlo ay dalg bay ku fadhidaa oo ay ku dhisanta wuxuu leeyahay halka maxay u baahan tahay aqoonyahan bay rabta taqoonyahan oo dhan uma baane aqoon u leebay rabta wey aqoonyahan aqoon u leh dawladda rabta awowyadeenii hore waxay oran jireen xoolo ugub ka gado ama urad an in in yahman midna lagu ogeey waxa weeye waa inuu waayaraga hada ninka dawladda maamulaya laakiin waa inuu hada mid tan lahayn xumaan musuq وحبوبيس عدالة درو مدانا هين اي عدالة السمي مدانا برايم منستر ما انت وحي نتاقن هاي ميل عدك وحي نتاقن هاي طورشي نقلينا طورشي دي نقلينا ما ها طورشي وامد دبن وامد اباهن انين انتو سكدو بنو عدالة lagu keen anaga hadda waad noo sheegtay waxaan si degdeg ah waxaan kugu keenaynaa barnaamijka yaga iyo qaabka ay doorashadaas u dhacayseen oo u fulinayno waxa kale oo aan meesha ku jirta anagu sameyn weyno inaanu dadka kuraas bay ku fadhiyaan qaarkood kuwa kuraasta ku fadhiya waa ku tartamaya waa lagula tartamaya oran mayno qofkii hayska tago oo ma jirto ma oranayno laakiin waxa weeye waa lagula tartamaya oo qof waliba uu ku tartamaya intaana waa leenahay waxaan filayaa hadalka waa dhan badiyay hadalka waa la dhameeyay hortay baa la dhameeyay waxaan ku soo gabagabeynayaa Soomaali ha guuleysato
سومالي هاكولي ستو سومالي هامدو هامدو نبات نهاكو نولا تو هاكو ارتو نبات هاكو